magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen rugta ganacsatada deegaanada Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa goobyo ka ahaa kusimaha madaxweynaha, ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cali Saciid Fiqi iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan inta uu socday ayaa waxaa warbixino kala duwan laga dhageystay qaar ka tirsan rugta ganacsatada Koonfur Galbeed, iyaga oo ka warbixiyey dhibaatooyinka ay kala kulmaan ganacsatada wadooyinka soo gala deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ganacsatada u ballan qaaday in wax laga qaban doono dhibaatooyinka ka jira jidadka deegaanada Koonfur Galbeed. Marka uu kulankan soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Xasan, wuxuuna warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankan. Geeko taariikhda 18/01/2021 shir muhiim ee in iskukooyay xafiiska madaxweynaha oo rugta ganacsiga Koonfur Galbeed oo kulan lalahaytii madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo shirkaasoo ku hadlay dhacdooyinka in ka dambeeyay ganacsatada ka dhibanayeen maritaanka wadooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed, dhacdooyinkii in ka dambeeyay oo ku dhihay gobolka Bokool baabuurtii la ku gubay ilaa iyo dhinacan shabeelada hoose baabuurtii ganacsatada rarnaytay hantidiina la ka baabi'iyey, dhibaatooyinkaasoo iyo ha gudbiyeen cabashooyinsho ganacsatada oo madaxweynahana meel leeraay talooyin badan inas jeediyeen. Inka dambeen muhiimadda inka muhiimsan ay tolay haytay sida walanka qabad lahay dhibaatada hanina qadaasoo mar walba ganacsatada la kahay deegaankan guud ahaan Koonfur Galbeed, haddii hadalaytay dhinacan Bokool iyo haddii dhinacan shabeelada hoose hadalaytay oo deegaanadan baabuurtaan gudubaasay xamuulka haytay ganacsatada rarnaytay mar walba laka dhibaateyahay canshuur oo meeleeraay baad ee laku qaadaya mooryaan dhacahayta dhici iyo dhibaatada linjeysa lanka dari dilil lanka daray haddana mardanba haddana baabuurtii oo hantidu laka gubi. Marka arrimahaasa haytay walaanka muhiimsan laku hadalahay waliliska afgaraday kolley sidaanka muhiimsan oo baabuurtaas iyo dadkaas shacabka ah iyo ganacsatadaas hantidii oo ka badbaadalahaytay haddana baabuurtu ka xandhaban jidadka sidaanka fudud oo ka dhaqsiya badan lahaa fududahay sidii jidkaas amar lahaayeen nimankii daalimiinta ahay dhibaatada jeysiday baabuurtaasi ganacsatada lahaytay gubayna kolley si gacanta lahan ka dhigan lahay madaxweynaana amarka biyey waana insha allah sidaan ka dhaqsiya badan gacanta lahan ka dhigi doono waana cadaalad la horjeedi doono muhiimadda inka muhiimsan shirkada intaas ahay. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo shaac baxaya baabuur ay leeyihiin rugta ganacsatada in lagu gubo wadooyinka soo gala deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda dhexe ayaa waxa ay wadaa dadaalo ku aadan sidii loo furi lahaa guud ahaan wadooyinka soo gala deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin burcad dhibaataysa baabuurta waaweyn ee u raran deegaanada Koonfur Galbeed. Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Horyaal TV, magaalada Baydhabo.